fulinta go'aannadii hay'adaha garsoor ee dib u celinta badeecad ka koobnayday 7 container oo burdhacay ah oo laga keenay dalka Turkiga isla markaana dib loogu celiyay isla meeshii laga keenay oo ahayd dalka Turkiga sida ay sheegeen mas'uuliyiinta gacanta ku dhigtay burkan dhacay badeecadan oo hay'adaha tayadhoorka Soomaaliya ay ku qabteen degada magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 7/3/2024 ayaa dib loo celiyay waxana jira in dhowr jeer saan oo kale loo qabtay raashin dhacay oo laga soo dejiyay degada weyn ee magaalada Muqdisho balse waxaa la sheegay burkan in uu ahaa mid dhacay lana doonayay in lagu faafiyo suuqyada magaalada Muqdisho si waxyeelo ee kaga soo gaadho amba macaash loogu raadiyo dhaqaalaha dadka masaakiinta ah kaga soo xaroonaya dadka wada burkan si ay ugu iibgeeyaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho mas'uuliyiinta gacanta ku dhigtay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen qabashada burkan iyo sidoo kale qaabkii ay ugu sahlanaatay in dib loo celiyo containeradaas oo ku jiray container walba 100 loor oo ah midka qaadashanay 20 kilo oo tirada guud ah 7,000 oo loor warbixin baariseed dheer uu ka diyaariyay xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxa uu caddaatay in burkaasi uu yahay bur dhacay waxaan rabnaa inaan halkan fariin uga dirno shirkadaha caadeystay iyo ganacsatada u bareeray marar kala duwan inay badeecadooyin tayadoodu hooseyso iyo badeecooyin dhacay ay ka soo raraan waddamo kala duwan ayna Soomaaliya soo geliyaan in hadda wixii ka dambeeya lagula xisaabtami doono sidaas daraaddeed ayaa baaritaankii iyo cadeymahaas oo dhan oo lagu lifaaqay hay'adaha garsoorka oo maxkamadda iyo xafiiska xeeraalinta ugu jira markay wadaageen waxaa go'aan lagu soo saaray in lagu celiyo meeshii laga keenay sidaas ayaan halkan waxaan ugu joognaa fulinta go'aankaas oo soo baxay 20-gii bisha juun 7 container waa la raray markabkan iga dambeeyay saaran yihiin ayaga annagu oo ku hubinay mid walba inuu ku jiro sidii uu yahay uu u xiran yahay laga soo bilaabo maalinkii la qabtay ilaa hadda waxaa ilaalinayay oo gacanta ku hayay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee saldhigga dekedda بسم الله الرحمن الرحيم maantay halkan waxaan u joognaa fulinta go'aan ka soo baxay hay'adaha garsoorka taariikhdu markay ahayd 7/3/2024 waxaa lagu qabtay degada Muqdisho container bur ah oo ka kooban 7 container oo laga keenay dalka Turkiga kuwaas oo loo soo iibgeeyay dalka Soomaaliya lagana soo iibiyay ganacsada Soomaaliyeed containeradaas oo ku jiray container walba 100 loor oo ah midka qaadashanay 20 kilo oo tirada guud ah 7,000 oo loor burkaas oo ahaa bur dhacay oo taariikhdiisa soo baxay maarsada oo sanadkii hore 2023 dhacayna bisha March ee 2024 7 bisha March ayaa hay'adda tayadhoorka Soomaaliyeed waxay ku qabatay degada Muqdisho waxa ay lagu wareejiyay saldhigga booliska iyo xafiiska xeerarka guud ee qaranka oo baaritaan ku bilaabay xilligaas baaritaan lagu sameeyay dokumentiyada iyo badeecadaas lagu soo raray shirkadii keentay meeshii laga soo gaday shirkadii soo iibgeysay iyo shirkadii loo soo iibgeeyay intaba warbixin baariseed dheer uu ka diyaariyay xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxa uu caddaatay in burkaasi uu yahay bur dhacay dokumentiyada lagu soo raray burkaas iyo waxa la yiraahdo burka ku raran containeradaasna ay kala bedelan yihiin waxaa ku qoran in uu soo baxay November sanadkii lasoo dhaafay 2023 una dhici doono Novemberta aan la gaarin ee soo socotay 2024 waxa waaye ayaa dokumentiyada ku qoran halka loorka iyo mataqaana burkan ay ku qoran tahay March lasoo dhaafay inuu dhacay si marka aan u hubino in dokumenti labada qoraal waxaan sameynay sheybaarro ugu horreeya sheybaarka ee dhowrka sheybaar ajilab iyo baaritaano kaleeto oo la xiriira qaabka mataqaana burkaasi ay ku dhacday in ay dokumentiyadiisa iyo asaga iskhilaafsanaadaan dhammaan baaritaanadii la sameeyey waxaa soo baxday inuu ahaa bur dhacay oo bishii March taariikhdiisa expire noqonayay bishaas March oo la qabtay 7-deeda shirkadda soo rartayna ay dokumentiyo isugu jira kuwa dawladeed oo hay'adaha ku shaqada leh dhoofinta ee dalka Turkiga
laga soo sameeyay oo been abuur ah oo ay ku qoran tahay inuu dhici doono waxa la yiraahdo Mars waxa la yiraahdo November ta 2024 ee soo socoto ay ku qoran tahay iyo mataqaana iyo documentation shirkada ay soo saartay oo lamid ah in lagu soo raray shirkada soo rartay inaad maadaama containerada ay xirnaayeen ay documentiyada kale ixtimaaday ee aysan fiirin waxa la yiraahdo alaabta ku jirta sidaasna ay ku cadaatay marka halkaan la keenay inay tahay badeeco dhacday oo si baal marsan hanaanka mataqaana iyo shuruucda dalka ay lagu soo galiyay dalka taas oo ay ka dhalanayso faldambiyeedyo sida uu qabo xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliya qodobada ka hadlaya soo iibgeynta cuntooyinka halista ku ah badqabka bulshada sidaasna iyo marka la fiiriyo xeerarka tayo dhowrka xeer 27 jaangooynta xeerka jaangooynta iyo tayo dhowrka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto baaritaanada habraacyada iyo xeer nidaamiyayaasha lagu maamulo oo ugu horreeya xeer nidaamiye 143 xeer wasaare sidaas daraaddeed ayaa baaritaankii iyo cadeymahaas oo dhan oo lagu lifaaqay hay-adaha garsoorka oo maxkamadda iyo xaafiska xeeraalinta ugu jira markay wadaageen waxaa go'aan lagu soo saaray in lagu celiyo meeshii laga keenay dokumentiyada iyo cadeymaha la helay oo baaritaanada ah iyo warbixin baariseed kale sameeyeyna in general diblomaasiyadeed loo mariyo dowladda Turkiga iyadoo la marsiinayo wasaaradda arrimaha dibadda lala wadaagayo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga halkaasna muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shirkadda ay ku soo khiyaantay badeecadan oo lacag badan oo 100 kun ku dhow ay kaga baxday ay ayagana dhibana ka noqdaan oo maaratay xuquuqdoodii ay ka raadsadaan hay-adaha cadaaladda dalka Turkiga xafiiska xiriirka guud iyo mataqaana hay-adaha hanaanka diblomaasiyadeed ee dalkana ayagoo kaashanaya safaaradda Soomaaliya ee Turkiga waxa ay muwaadinkaas garab ka siin doonaan iyo shirkadda iskala sida xuquuqdoodii ku ilaayeen dhammaan cadeymaha loogu gudbin lahaa dalka Turkiga sidaas ayaan halkan waxaan ugu joognaa fulinta go'aankaas oo soo baxay 25 bisha Juun 7 container waa la raray markabkan iga dambeeyay saaran yihiin ayaga anaga oo ku hubinay mid walba inuu ku jiro sidii uu yahay uu u xiran yahay laga soo bilaabo maalinkii la qabtay ilaa hadda waxaa ilaalinayay oo gacanta ku hayay ciidanka booliska Soomaaliyeed deeq macallin Jokey Saab TV magaalada Muqdisho Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121